madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kaan babaxay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isagoo u sii jeeda gudashada waajibaadka xajka waxana safarka madaxweyne Muuse Biixi ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda safarka waftiga madaxweyne Muuse Biixi waxaa faahfaahin ka bixiyay afayeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Chama oo urbaahinta kula hadlay qolka VIP ga ee darka igal international airport waxaan hadalada iska mid ahaa bismillaahir rahmaan rahiim maanta madarka igal international airport ee caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa waxa kaan baxaya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga hoggaaminayo madaxweynaha iyo waftiga hoggaaminaya waxay u kicitimayaan wadanka boqortooyada Saudi Arabia si ay u soo gutaan waajibaadka xajka maadaama inuu yahay ummad islaama madaxweynaha waxa halkii qaadi doonta diyaarad khaas ah oo looga soo diray wadanka boqortooyada Saudi Arabia sidoo kale madaxweynuhu ku safraya baasaboorka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikhda markii ugu horeysay ee madaxweyne dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga hoggaaminaya ay dalka Saudi Arabia ay ugu kicitimaan iyadoo ay horena wadamo badan oo caalamka ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan laakiin waa markii ugu horeysay taariikhda maanta dalka Saudiga madaxweynaha iyo waftigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta wadanka boqortooyada Saudi Arabia kuwaas oo laga arisan doono cilaaqaadkii xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadanka Saudiga arintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u muujiyeen dowladda Saudiga sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay xawliyo ku soconaysay taasi oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso wadamada xiriirka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo insha Allahu tacaala dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland baadina saxaafadda waxaan aynu u rajaynaynaa waftiga madaxweynaha ilaahay uu nabadgab ku gaadhsiiyo axmaasha saalixa iyo cibaadada ay u tagayaan ilaahay uu ka aqbalo waa maxamed jawhar iyo farxaan xaash cabdullaahi telefishinka star madarka igal international airport ee magaalada Hargeysa